waxaan nahay dhalinyarada shaqaalaha waaheen suuqan waaheen gutay sibadooda gaadhay waxaanad moodaa dadkan u shaqeynayeen inaan wiliga yaa la saragba waayo gudidii shaqaa suuqa waaheen isku magacooda markii dambena dawladda ka diiwaan gashay annaga wax aynu noo qabteen oo jirtaa ma jirto dadkaas qaadama dharagtay haayeen qaadama dharagtaan hay qabataa hawlweyn mana qaato iyo ma cid kale igu qalayaan qadadayda weeyaan iyo waxaan qaba dharaarta qarda weey waxa isku hila qalocday mudane maayir ilaa maanta ma hayno arrinkii aad nooga ballan qaaday in guddigiina haba yaraatay wax natiijo kama hayno boqolaal ka mid ah shaqaalihii muruqmaalka ay u soo shaqo tagi jiray suuqii gubtay ee waaheen oo halkan oo fagaaraha diyaaradda ee bartamaha suuqa magaalada Hargeysa saaka iskugu yimi waxay sheegeen isla markaana cabasho xoogan ka muujiyeen guddigii loo magacaabay suuqa waaheen waxaana baaq u direen maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi barnaamijka halkan maanta suuqa ay keenay xilliga halkan ay saajiyay waxa weeye in dhibaato uu sababay masiibadii dabkii ka kacay suuqa waaheen taasoo ahayd in dadkii markii dabku dhacay masiibadu dhacday guddi heer qaran la magacaabay oo madaxweynuhu magacaabay guddiga heer qaran ay waxaanu moodaynay in waaheen loo wada maqan yahay laakiin waaheen looma wada maqnayn intii xooluhu ka gubteen ayuunbaa loo maqnaa laakiin intii xoogsitada ahayd ee waaheen ka tirsanayd ee la danta ahayd cid u maqnayd haba yaratay iyadu may jirin taasoo waxa weeye shaqaaluhu iyagu wax raasamaala may haysan nin waliba xooggiisu subax la soo kala hayay xooggiisaas uu sarfinayay wixii ilaahay ka siiyo ayaa uu intuu ka hela ayuu ka ruuxayay sida shimbirtu iyadoo oo faramaran subaxii geedka uga dushay iyadoo dharagsan soo ruuxdaa un bay shaqaalahaasi magaalada u galayeen iyagoo gaajoonayeen u galayeen iyagoo dharagsan soo ruuxayeen waxa weeye marka dadka shaqaaleysa ahaa waxa weeye dadkaas qaadama dharagtay haayeen qaadama dharagtaan hay qabataa hawlweyn mana qaato iyo ma cid kale igu qalayaan qadadayda weeyaan iyo waxaan qaba dharaarta qarda weey waxa isku hila qalocday marka dadku maanta halkii bay taagan yihiin qadadooda iyo waxay qabaan dharaarta sunbay dadkaas xogsanayeen 40 cisho wax ka badan ayay maanta maraysaa muddadii laga sokeeyay intaana guddigii caadlaha waxayna lahaayeen waa la idin maqan yahay waa la idin wadaa waa la idin barnaamijkeena waa la geliyaa dadka baahida koobaad qabana waan hayn oo waxa weeye dadkan waxa ku jira waa shaqaale oo dadka bilaa raasamaalka maanta kirada ku jira xaasleyda ah culayska inta lag dadka saareen dad baan maanta naga mid ah maanta dhari dab saaran intaaba say dabku saaran ilaahay yaqaana kuwa naga mid ah waxa weeye dadka kiroolayaasha waxa weeye kuwa naga mid ah maantada in joogna qaar naga mid ah alaabtoodii iyo qoysaskoodii ubadkoodii ayaa guryaha dibadda looga soo saaray markii kiriis ka bixin kari waayeen aan camal la'aan maanta halka ku hayso marka waxaan sheegayaa waxa weeye waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guddiga heer qaran masiibada dabka loo magacaabay marka waxaan sheegaynaa oo halka ka furayna hadii ay noo maqan yihiin way noo maqan yihiin oo wax la dhiciskuna inta midida loo sido ayaa uu ka baqtiyaa hadii ay noo maqan yihiin waxay dadkaas ku sugaan maanta lama hayo hadii aanay noo maqnayn waxa weeye dadna hagraday weeye waxaan nahay dhalinyarada shaqaalaha waaheen suuqan waaheen gutay sibadooda gaadhay horta ilaahay baa inaga caawiyo alxamdulillah waxaan ku jirnaa nolol wanaagsan ilaahay baa horta nagu filan laakiin si waxa meesha taaloon nin walba ninkii u shaqeynayna ma oran ana la ka soo diray amba ana wax la ku hayade amba si kala wada maxay tolaynta la qorqoray laguma soo wax looma soo gaarsiinbe laakiin wuxuu noqdo wixii wax hal bacaad lagu lisanayo waxaanad moodaa dadkan u shaqeynayeen inaan wiliga yaa la saragba waayo guddigii shaqaa suuqa waaheen isku magacooda markii dambena dawladda ka diiwaan gashay annaga wax aynu noo qabteen oo jirtaa ma jirto markii la qorqoray dhalinyartu qorqortay ayagu isdoorteen waraaqahoodii inta dib u qabteen bay dhahaan annaga idin qorqorina si gaarana idin qorqorina wixii nin idin hayna annaga hanama qorqoraan qalinkii warqadaysa saareen xataa computer ma gelin dibta jirtaa waa taaniyo waa talabaade taniyo wax annagu aanu gaaro meeshan ku qabnimi jirin annaga xanta meel nooguma nabnayn daarana ma aanan lahayn dhul kale oo waaweyn oo ku maxay tole ku maaruna ma aanan lahayn dadka aad arkaysa waa dad dhalinyaro ah iyo dad xasliya oo nooc walba leh nin reerkooda soo shaqo tagay nin reerkiisa soo shaqo tagay labadii midna waxay hayeen ma jirto waayo qaar baa carruur loo soo daadinayaaba anigu ciidaal yahay horta cabashadu markii dambe leedaal maxay tolay loola taga annaga guddidan hoose meel cabasho leed ma jirto waxay nagula hadleena hadalladee na qancinaya maaha waxayna yidhaahdeen nin walba wuxuu doon nagula hadlo weliba haddii ay taasi annaga si degdeg inta noogu yimaadaan waxayga meel u saari waayaan waxyaaba gaaro nin walba gaar kula hadleen waxbay yidhaahdeen waynu soo gudbin doonaa iyagoo cadcadde oo waxaan la aqbali karina
dee markii hore haddii la kala lahaa markaadna lahayd habeenkiiaanu kula gurinay habeenkii kaagamaanaan tegin dendemiska annagaa u dendemisahayn meesha waanu baktiinnay waan la dhammaynay alaabtii waan la gurnay wixii ilahay idinka siiyey wixii kalena dee ilahay ba idinka cawilo taasoo maanta waa hesheen de haddaad dadka kala doordooranaysaan dadkii u talin kari laadihiin dee dadkan shaqaalaha u sheega iyagu muxooda ha u doontaan guddida aafada qaranka waxaan doonaynaa markaa hal mid inaan meesha halkan ka sheegan taasi waxa weeye guddidaas sare loo madaxweynuhu magacaabay ee maayirku ku jiray albaani ku jiro baaqaas haddii soo gaadhaya nin walba moobilkaaga gacanta ku haysataa waad arkaysaa dhibta jirtaa wax weeye raggaas annaga waxba nooma hayaan afkoodaana nagaga yidhaahday waxaanu sheegayno been ka sheegayna maaha mid kalena waan ku darayaa mudane madaxweyne dee ummaddani waa ummaddaa dee shalay tolo kula sinnaydun adna shalay duurkaad ku jirto qarankaad u dagaalamaysa oo halkaasaa dee maxay tolay dee madfuuc kugu dhacaydi oo gaajiya dee oonba u samartay dee ummaddanna waa ummaddaadii un wax kale maaha waa tiiyoo dee aanu qori ka dullacahaynu dee mudane madaxweyne intaadna maqasheedna dhegeysta ma doonayno inaad si deg degaan noogu soo jawaabtaan doonayna haddaadna dhegaysato mudane madaxweyne ood noo soo jawaab weydo waxaanu ka maxay tole ka akhrisanaynaa inaanaan dee wax annagu qarankan aan ku leenaanu jirin dee haddaad nala hadashana qosolkuba waa hilde haddaad nala hadashana mudane madaxweyne waxaanu arkaynaa inaan nahay dhallinyaradii qaranka oonu madaxweynahayga aad tahay mudane madaxweyne saasaan ku leenahay wassalaamu calaykum marka anigu halkan waxaan si toosa baaq ugu dirayaa marka hore waxaan kala hadlayaa waa maayirka caasimadda mudane maayir waanu kulannay waanaad nala ballantay waxaanaad aynu kulannay 10kii bisha waxaanaad noo sheegtay inaad arrinka masiibada suuqa waaheen iyo arrinka shaqaalaad u marayso guddigii suuqa waaheen haddii ay guddiga suuqa waaheen ay arrinka meel saari waayeen ama hawshaa u dhammaystiri waayeen waxaad noo ballan qaaday inaad magacaabayso guddi hawshaa dhammaystirta mudane maayir ilaa maanta ma hayno arrinkii aad nooga ballan qaaday guddigiina haba yaraatay wax natiijaa kama hayno ilaa 3 liis baa lanaga qoray intii 3dii liisna meelay ku dambeeyeen haba yaraatee maanaan arag marka sidaa daraaddeed waxaanu kaa doonaynaa mudane maayir jawaab degdegaad iyo golahaaga deegaanka maadaama hawshani hawl adiga ku taalla oo shaqada aad ku shaqo leedahay tahay waxaa kale aan baaq u diraya madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi wasiirka arrimaha gudaha guddiga heer qaran ee masiibadii suuqa waaheen iyo cid kastoo ay khusayso hadday tahay qurba jooga golaha wakiilada iyo cid kastoo ay khusayso waxaan u dirayaa baaqaas oo ah arrinkaasi waa arrin masiiri ah waa arrin aad iyo aad wallaahi u taabanaya shaqaalahaas oo gaadhaya ilaa dhowr kun cid allaaliya cid ilaa hadda wax la soo gaadhanaana jirin marka waxaan aan leeyahay cid kasta oo wax soo gaadhsiin karta cid kasta wax soo gaadhsiin karta si degdeg wax u soo gaadhsiiso waxa weeye walaalo odda dadkan waa dad waxa weeye dad shaqo dad masiibadii suuqa waayan ku dhacday waxaan nahay walaalo dad xaaslayaala dad waxaan nahay faamiligooga quudiyaan waxaan nahay walaalo dad annagoo ah dhammaan shaqaalaha wax halaaliyooda wax guddidaas noo qabadi ma jirto haska yaraatee waxaannu baaq u dirannaa madaxweynaha qaranka oo ummaddan mas-uulka ah mudane muuse biixi cabdi wasiirka arrimaha gudaha labada gole golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida iyo cid kastoo arrinkaa ku shaqo leh ibrahim chakar CBA TV hargeysa